madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo waftuhu hoggaaminayo oo safar shaqo ugu maqnaa waddanka dibadiisa gaar ahaan waddanka Mareykanka ayaa waxay maanta dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Waftiga madaxweynaha waxaa afaafka hore ee garoonka ciyaaraha International Airport ku soo dhaweeyay kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa iyo soo kala toole mas-uuliyiinka socda xukuumadda Soomaaliland, waxaana halkaasi uu madaxweynuhu ka jeediyay khudbad ku saabsan safarka ugu baxay waddanka dibadiisa. Isagoo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi tilmaamay inay farxad iyo guul weynu tahay in qadiyadda madaxbanaanida Soomaaliland lagu falanqeeyo golayaasha caalamka, waxaanu madaxweynuhu sheegay in waddamada caalamka ay mis kasta kala hadli doonaan arrimaha qadiyadda Soomaaliland. Dadka Soomaaliland iyo inta Soomaaliland jecel iyo inta xaqa u heerisa safarkan wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda gelin doona. Caadada Soomaaliland wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyay oo ka lixiyay. Walaalayaal, haddii in badan aynu soo halgalaynay iyo sanado badan aynu halga naf iyo maalba soo hawlnay iyo sanado badan aynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadeynay iyo sanado badan oo aynu dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhimaayeen oo dalkeenna u adkaysanayay oo qof wale Soomaaliyaada gurdaha joogo ama dalka ha jooga u dhagala meegayay, maanta waxaan ku bishaareynayaa shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn super powerkii aargaha naga leelayeen dowladdii adduunka ugu waweyn inay maanta inay soo jeeyaan ama dadays kadiba goobjoog maqadagihiimayo maqlay araggiimayo arkaayo wixii ka dhacayay dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeenna aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadal weyn uu ku haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkaysaen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aad u raacayseen oo dhegaysanayaan codka Soomaaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badan aan hore oon jireen waxyaalaha dabaysha halgalayna haysaa waxbaa naga siyaa, waxaan ku bishaareeyaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso inay riixayso ereyga faruusa oo guusha weyn ay yahay. Walaalayaal, ma arkayseen waxaan ka maqnay muddo dheer soo cisha wada cisho saddex cisho la socday dhexal ma jiro mooyaane intii kaleana hawlgalay waxaanu galnay 23 shir oo aan la galnay waxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baamishankooda iyo jaamacadahooda iyo macahdooda Baarista iyo hal shir oo jimcada ruuxa ka dhaxayso milyaran ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa in kaleen oo habeen iyo maalina oo igu badaayeen dadkii Soomaaliland jeclaa u halgamay ee qudbajooga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale ka soo duulay. Intaa todhoaka maqnayn gabar iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalana nafsi jeclaysan isaa mooda waxaa dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu aanu kuwa la hadlaynay dalka Soomaaliland iyo wixii soo maray waagtigii anna goobjoog baanu ka nahay waxayna soo fareen nolosugaya maanta waa ictiraaf oo qura baryadu kuma maariman, waxmiseedu kuma maariman, mataageeradu kuma maariman. Intaba aan la yaadhisanay ummaddaasi xaq waxay leedahay dowladdii qaranka weyn baa tiimay ictiraaf magamaanay diidaa waxay yidhaahdeen maanta isuunkan horeysa wax barbara wixii oo 1 iyo 2 iyo tallaalo loo diyaar garoobo hawlahaas aboodna waa xamse diyaar mahay inaanu wax wal oo nabadooda qabsaan baa inla qabsano annagoo karaama iyo ixtiraam oo isqadariyayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin 1 hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga berriba iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay waxbarasho iyo isdhexgal bulsho, intaba waxaanu diyaar u nahay ina waliyadeeda isqadariyaya inaynu wadanno oon hawshee ku bilowno oo aynu qol warqa qaadano oo dowliisa wajha loo bilaabo. Maanta se waxaan ku yaabnay inaanu albaabka uga furno oo aanu u baahanahay inaan iskaashana dowladda dunida taas aanu ii sidaa oo iduna arkaysay. Walaalayaal, waxaa goobjoogis loo wada haysaan telefoonada iyo internet loo ka haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda gola baarlamaan
سيتريسك إلى كونغرسكو أي لا شرعي أو كفريان دولة إنتاج سومالي لان لولو وحلولا قرصوه السيوان نقول يا هو الفريان دولة وحارك يسير حرر أما فرهم الله ودرا يا هو ودرا يا شمرين ودرا يا متدير يا مشوبي إن أي دولة لا دولة سيوان وحلولا قرصوه هم بشر سومالي لان إلى ورعد وسومريني وارا توالا ما تنوكو يا إيا باب نفرمي حمسة الحاور كتلفيشي كما دحب نعني ستار هرقيزة دحب شيل ولا كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودين يهنان كار لعقو دريكاتو وحاو حتى كوسو كردية إن مركاد لعق دريسو أدكو بحين كارتو كار كاقا بانقيقا دمان حرومها دحب شيل قارة ديرو أبكى دحب شيل وات كلاسو دقي كارتو بلاي ستور يا أبي ستور أيا كوسا لي إميل كستاو أتيوكتو أد لعقها سفضودو كتريكاتو sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed